assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhegaystayaal kulanti wacan oo wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijka weydiin iyo warcelin oo ah barnaamij alaaba aan ku soo fadhiisana mid culimmada soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar si ay ugu faa'iideeyaan bulshada ku dhaqan guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan Soomaaliya. barnaamijka waxaa martay u ah Sheikh Xasan Cabdullaahi Cabdulle oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Sheekha maanta waxa uu ka hadli doonaa fadliga ay leedahay saxuurta oo la soo dedejiyo. Kadib su'aalihii ayaan si toos u gudagali doonaa insha Allah. Sheekh: بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبرنامج كين الدين قها بشبر كيسن رمضان أحكام تكسب سن أنك لهد ليني ولا له مسلمين تا سيدة هرول وشي قدر سيجن من توحو هدونا فضائل السحور فضائل السحور سحور تفضيق إلا ذهي isla markaas ahadiisa ku soo aroortay iyo ahkaamta iyo ujeedka laga leeyahay ayaan insha Allahu tabaaraka wa ta'ala ayaan ku soo qaadan doonaa iyo barakada ay leedahay qofkii suxuurta barakada markaa ku jira oo nabiga tilmaamay alayhi salaatu wa salaam ayuu maanta mawduuceena qaybta hore ahaan doonaa kadibna su'aalo asaga ayaa toos insha Allahu ayaan kaga jawaabi doonaa oo naga soo weydiyo mawduucas dhaxdiisa ahadiis ku saabsan saxuurta rasuulka calayhi salaatu wa salaam asagoo ka hadlay wuxuu leeyahay tasaxaru fa inna fi as-sahuri baraka hadiiskaas waa muttafaqun calayhi mawduucan hadiiskaas ayuu ku dul wareegi doonaa biidhnillaahi al-baari rasuulku wuxuu leeyahay tasaxaru saxuurta oo hala saxuurto hala soo kaco fa inna fi as-sahuri saxuurta waxaa ku jira nabiga calayhi salaatu wa salaam barakatan baraka ayaa ku jirta xoolo jeeda nabiga kaleey salaatu salaam oo amarkan uu bixinaya qof kasta oo khayrka iyo wanaaga u dhun daloola sunnada rasuulka kaleey salaatu salaam isla markaasna aan yasin isla markaasna ku dhaqma kana caadi yeeshtay inuu sunnada rasuulka kaleey salaatu salaam markasta ku taagnaado maxay yeli amarkaas Allaah bixiyay Ilaahay subhanahu wa ta'ala marwana la hadlay wuxuu leeyahay على لسان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اسو كسو دل دجي آيات قران كريم امرنا الى اسو بخيايو الله وحوليه لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه نبي الله محمد عليه الصلاه والسلام وحد كليده مؤمنين رج يا دمر اي رب الله وحوليه اسوه حسنه سي وناكسن او ديدا طلبته او قاده معناها قاده وحو سمينا سميه اي الله سبحانه وتعالى نليهي ولذلك ما دام إلهي سيدا نيرنا أننا محاق قصبنا إن سنة سرعنا صوبنا عليه الصلاة والسلام سنة سان رعنا إسلام ركاسنا أن كدقا يدين يالنا ما يشان رسولك عليه الصلاة والسلام حديث كان أمر أيو بحنايا رسولك عليه سحورتا سحورتا أي رسولك لي يتسحروا فعل كاسنا ودريم كرتان وفعل أو جمعة مفرد أنا نهين ودد كدمان مسلمين تسائمين تللجيدو ee markaas soonka ku waajibay barita inay soomaan walidaalik rasuulka kaleey salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qof kasta oo bari soomaaya ha saxuurto saxuurtan cilada oo geliya nabiga ama ayn ummada uu leeyahay saxuurta oo amar u siinay wax kale maaha wuxuu nabiga tilmaamay inay baraka leedahay saad ogtiin waa sidaas barakaad badan ayay leedahay anagoo barakaadkeedii faa'iidooyinkeedii insha Allah qodobo dhowr aan ka soo qaado doono laakiin saxuurta si guud ahaan inay baraka leedahay waxa ka dareemi karta qofka muslimka ah markuu gaajo qabto ama shakhsiga bini'aadanka markay gaajo qabato iyo oon iyo haraad damcan dabeecadiisu way isbedelaysaa qofku wuxuu noqonayaa qof aan dabeecadiisa wanaagsanayn dulqaadkiisa aad u yaraado sabarkiisana aan la sheeginba walidaalika laakiin qofka markuu gaajo hayso ayuu inta dareemaa ama hadeenan gaajo haynin qofka noocaas ah waa nashaadaad iyo fircooni ayuu leeyahay ولذلك تاس يا وحي كيني كرتا ان سحورتا كالين وين اي اولادهاي دبيعه بني ادنكا ولذلك ايها الاخوه قف و خو دريمي كرا
markuu maalintii la gaara inuu macnaha baahida ee ka yaraato, oonkii uu ka yaraado, jirka daalkiisa badan oo macnaha uu islamarkaas uusan dareemin, energigiisana aad iyo aad xoog u leeyahay. Laakiin qofka hadduudan suxuuranin intaasoo dhan heli maayo barakadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu yaraan oo nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, taasaa wax la qaata aanan ahayn inay barako leedahay. Barakadaasna suubanaha tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dhan kastaba ayay nafsada bini aadamka u leedahay ama qofka sooman. Saxuurta marka ayuhal ikhwa waxa waaye un ma aha inuu qofkii inuu iska badiyo raashin iyo biyo inuu iska badiyo keliya ma aha, xataa qofka hadduusan wax cunaynin walow bijircad walow bijurcati maa, inuu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam hal mar xataa biyo ka boo, laakiin ficilkii saxuurta sameey oo soo kac. Walidaalika marka waxaa la yidhaahdaa hadduu qofka marka soo kaca ee sameeya ama biyo caba ama badarkii cuna, taas marka waxay keeni kartaa inuu qofkaas saxuurtii qeybo ama saxuurtii uu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisan oo raacay. Keliya ma aha marka qofka un inuu badar cuna keliya ma ahe, xataa biyo hadduu cabo way ku guntataa oo taas waa ku sugnaataa saxuurta. Walidaalika marka dadka muslimiinta ee ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey bishaan khayrka badan, ilaahay fursadan siiyey, dad badana maanta fursadan haysanina, ciidda hoos maray ee soonkii hore soomay, caafimaadna ku soomay, alxamdulilah dadka ilaahay maanta noloshooda iyo caafimaadkooda ilaahay soo geersiiyey khayrkan iyo wanaagan iyo fadliga ilaahay subxaanahu watacaala ka buuxa bishii, oo layska xurinayo naarta inay saxuurtaan ayna ku dadaalaan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Talaab kasta oo rasuulka bishaan sameeyey in aan wada qaadano aan sameyno. Haddii uun guriga na dhibaayo, xataa biyo in la cabo si loo xasiliyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxuurtaas taasaa marka goorma la saxuuran karaa iyo goorma la saxuuran karin. Saxuurtaas ayuhal ikhwa, saxuurtaas waxay ku xasilaysaa saqda dhexe habeenka. Qofka macnaha inuu soo kaco saqda dhexe habeenka uu soo kaco, qabla waqti alfajri, salaada fajirka ka horna uu soo kaco oo markaas saxuurto. Saxuurta marka ma ku xasili kartaa qofkii inuu casheeyo oo markuu cishahay soo dukado iyo taraawiixa oo cuno badarkiisii kadib seexdo? Maya, taas saxuur ma aha, taasi waa casho. Saxuurta marka waxay ku xasishaa muntasfi alleyli ilaa tuluuci alfajri, habeenka saqdiida dhexe oo qofka soo kaco soo tooso ama un saqda dhexe ilaa fajarka uu ka dhasho ayay saxuurta ku xasishaa. Walow jumhuuru alculamaa ayaga ayaga ay leeyihiin waxay ka bilaabataa saxuurta ama waxay waqtigeeda tahay leeyihiin habeenka suduskiisa ee ugu dambeeyo oo min alleyli, habeenka suduska ugu dambeeyo ee saacadda afarta saac ee ugu dambeyso habeenka ayay saxuurta ku xasishaa, ayay culammada inta badan ayay isku raaceen. Saxuurta marka ayuhal ikhwa, sida saxda ah hore in laga cuno ina gadaal laga cuno, waxaa mustaxab ah ina gadaal la dhigo oo laga cuno saxuurta. Walidaalika marka waxaa jira saxaabi arrinkaa tilmaamayo oo Zayd bin Thaabit la yiraahdo. Zayd wuxuu leeyahay tasaxarnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, waxaan la saxuuranay rasuulkii ilaahay ayaan la saxuuranay, kadibni thumma qumnaa ila salaati, salaadii ayaan aadnay. Salaadan hadda uu tilmaamayo waa salaadii subaxa. Markaan saxuuranay salaada ayaan aadnay, wuxuu leeyahay waqad kaana bayna asaxuuri wasalaati, saxuurtii iyo salaadana waa salaada fajarka oo subaxa iyo saxuurta, inta u dhexaysa qadarkeedana waxay ahayd qadru 50 aaya, 50 aayadood aqrintooda ee aan dheerdheerayn aana gaagaabnayn, oo qof markaa qaari ulqur'aan uu aqriyo qur'aanka aan ku istaagaynin, qur'aanka maxaan ku yiraahdaa aan jijibinaynin, qur'aanka aqrintiisa u fududahay, 50 aayadood aan gaagaabnayn ama aan dheerdheerayn ayaa u dhexaysa yuuri markaa saxuuranay iyo salaada dukashadeeda. Dabcan waa dareemi kartaa qof qaari ulqur'aan ah aayada gaagaaban aan dheerdheerayna aqriye dhexdhexaad ah, 50 aayadoodna intuu ku aqri karo waa la dareemi karaa. Walidaalika marka taas waxaa ku xasilay inay saxuurta ka agdhowdahay, salaada fajarka ay ka agdhowdahay. Sida saxaabigan uu tilmaamay, taas ayaana khayr badan. Xadiiskaana dabcan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen. Sida wanaagsan ee qofka mu'minka ah inuu ku saxuurto ama ashyaada uu ku saxuuranayo ama atcimada ama raashinka, sida wanaagsan waxaa aada u khayr badan qofka inuu ku saxuurto timir, inuu ku saxuurto
sida xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ka sugnaaday ee marfuuca ahaa oo abu hurayra warinayay, marka inuu qofka markii hore oo timir ku saxuurto hadduu heli karin markaas wixii raashin ah ee u fudud markaas uu ku saxuurto, hadduu raashin haysaninna inuu biyahaas iska cabo. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay xadiis marfuuca abu hurayra warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi saxuuru lmu'mini atamr, qofka mu'minka saxuurtiisa waa timir. waxaana soo saaray abu daa'uud ayaa soo saaray xadiiskaas. raashinka marka ayuhal ikhwa, oo qofka hadduu ku saxuurto falaa ba'sa bihaa, wax dhibaato ee ma laha. saxuurtaasna waa dacaam oo ka gaar ah ama raashinka ama waxa uu ku saxuurtay, walow kaana hadduu rabo ahaada biyo, waxa uu ku saxuurtay waxay noqonayaan raashin baraka badan oo ka baraka badan raashinkii uu ku casheeyey, waxaa ka baraka badan raashinkii uu ku saxuurtay. walidaalika marka taasna waxay ku xasishay xadiiskii rasuulka oo yidhi fa inna fi saxuuri baraka, saxuurta barakay leedahay. taa marka waxaan ka qaadan karnaa raashinka lagu saxuuranayo inuu ka baraka badan yahay, ka kheyr badan yahay raashinkii lagu casheeyey. taa ayaana waqtigaas ayaa xasiliyey ama ee ku xasishay ee saxuurta axadka mu'minka u soo kacay. saxuurta guud ahaan markii halkaa ku soo gabagabeeyo si guud uga hadalideeda, si gaar insha allahu barakada ayaan tilmaami doonnaa, dhowr qodob aan ka soo qaadan doonnaa. ayuhal ikhwa, barakada saxuurta ay leedahay kow waxaa ka mid ah qofka mu'minka ah inuu khayrka ilaahay subxaanahu watacaala ama ummadda islaamka inay yihiin dad khayr badan intayba saxuuranayaan. waxaan ka qaadanaynaa marka ummadda islaamka intayba saxuuranayaan dad khayr badan inay leeyihiin, barakadaas ayaa ku jirta. maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiisu wuxuu leeyahay laa yazaalu naasu bikhayrin, dadka inay khayr iyo wanaag ku sugan yihiin kama tagaan, maa cajaluu alfitra, intayba anfurka dadejinayaan, wa akharuu asaxuura, saxuurtan intay dib dhigaayaan. ummaddayda wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam weligood khayr ayay ku jiraan, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa inuu horeeyo la dadejiyo fitrka ama anfurka, laakiin saxuurta gadaal la geeya ee laba kale madax bannaan ay yihiin oo hal meel aan la ysku keeni karin ayadan waa laga qaadanayaa. asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa ahaa jiray, waxay ahaa jireen amarka nabiga ayay qaateen, saxuurta anfurka ayay dadeji jireen, saxuurtana gadaal ayay u dhigi jireen. xadiiskaasna damcan bayhaqi ayaa sanad saxiix ku soo saaray. nambarka labaad ee barakada saxuurta leedahay waxaa ka mid ah mukhaalafatu ahlulkitaab, in la khilaafo aan dabeecad ahaan loo raacin iyo dhaqan ahaan aan la raacin, nimanka loo yaqaano ahlulkitaabka oo yahuudda iyo nasaarada loo yaqaano, in la khilaafo oo diinteennana asalkeena asalkeeda ee tahay ee sidaa ku salaysan tahay. nabiga markuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay faslu maa bayna siyaamina, kala saarista u dhexeeya soomkeena annaga iyo soomka ahlulkitaabka. yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxay ku kala soocan yihiin oo yihi akalatu saxar, cunista saxuurta ayay ku kala soocan yihiin. taas iidan waxa waaye waa fadli kale oo barako kale oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu raacay, isla markaasna khilaafidda oo diinteena ay khilaafsan tahay nimankaas ahlulkitaabka loo yaqaana leanuhu ma saxuurtaan, annaguna inaa taas khayrkaas aan helayno sidoo nabiga calayhi salaatu wasalaam u khilaafina aan noqonay kuwii ayagana u khilaafay. sidoo kale barakada saddexaad waxaa ka mid ah ee leedahay saxuurta ayuhal ikhwa, in qofka mu'minka ah ee mustaqfirka ilaahay dimdhaaf weydiisanayo xilligaas duca ilaahay subxaanahu watacaala hadduu ka duceysto alla u duceystoo barya ilaahay inuu ka aqbalaayo, maxaa yeelay saxuurtaaba baraka ah, waqtigeedana waa barako, ziyaado kalena way jirtaa oo ilaahay subxaanahu watacaala ducadiisa iyo barakadiisa ee markaas ay soo degaysoona ilaahay aqbalaayo. watii xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee hore u soo arooray oo ilaahay subxaanahu watacaala uu dhahayo yaa dembi galay aan ka cafiyaa, yaa dan leh aan u oofiyaa, yaa markaas quud iyo rabo iyo rabbi subxaanahu watacaala aan siiyaa, ama un ducada oo qof weli wuxuu ku duceysto arrinkaas ee markaas uu xasilaayo. ducadaas marka waa la helayaa, dadkaas ayaana helaayo, waqtigaas ayaana insha allahu barakadeedana ee tahay iyo khayrkeeda. nambarka afraad ee saxuurta leedahay ee barakada ka mid ah ayuhal ikhwa, tacaamkaas inuu yahay tacaam barako badan, ama raashinkaas ee lagu saxuuranayo inuu ka baraka badan yahay raashinkii hore loo soo cunay ee saxuurta waqtigiisa aan la soo cunin. maxaa yeelay watuu nabiga calayhi salaatu wasalaam calaykum bihaada saxuur fa innahu ghidaa almubaarak, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam
xadiis oo sanadkiisa uu jayid yahay ayuu nabiga oo nisaa'ina soo saarayo ayuu rasuulku wuxuu leeyahay war laazima ummadaydii waxaad laazintaan saxuurtan laazima saxuurta wuxuu nabiga calayhi salaam war raashin oo ilaahay barakeeyey oo la barakeeyey taa marka maxaa ka heli karnaa oo nambarka afaraadna uu yahay khayrka badan barakada badan in uu yahay raashinka raashin baraka badan oo ilaahay barakeeyey inuu yahay nabigana calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad noogu booriyey inaan laazimno saxuurta noocaas aan laazimno nambarka shanaad ayuu alikhwa ee saxuurta barakada ee leedahay oo ka mid ah qofka saa'imka ah ama sooman wuxuu siinayaa barakadaas ama ay siinaysaa awood inuusan daalin soonka uusan ku dhibtoonin taasoo qofkii saxuuro waayo oo dabeecaddiisa ay xun tahay oo suuxsuuxid iyo dareen aad iyo aada nafsadiisa u daciifta dareemaayo inuusan ku dhacaynin oo barakadan ilaahay siiyey oo ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas oo kaga dhigaayo qof aan dareemi karin soonka isla markaasna ilaahay nashaataad iyo awood siiyey sidoo kale saxuurta barakada ee leedahay waxaa ka mid ah ayuha alikhwa qofka mu'minka ah inuu maxaan ku yidhaahdaa waqtiga saxuurta oo kasoo toosaayo ama sababayso inuu kasoo kaco hurdada oo kasoo kaco waqtigaas saxuurta islamarkaa rabbigiisana kaga faa'iidaysanayo istikfaartii iyo dimdhaaf weydiintii aayaddaas ama aayadda ilaahay arrinkaa kaga hadlina ee waxaa sileysa wabilasxaari wabilasxaari hum yastakfiruun dadka mu'miniinta alle wuxuu yidhi hiraabtiiyo ka soo kacaan ayagoo ilaahay dimdhaaf weydiisanayo qofka saxuurta soo kacay marka waxaa u fudud alle inuu dimdhaaf weydiisto waqtiguu ilaahay tilmaamina ee tahay islamarka qur-aankii ayuu akrinayaa duco ayuu duceysanayaa rabbigiis ayuu baryayaa waxa laga yaabo dhowr rakaco inuu tukado salaada subax intaan la gaarin ka hor walidaalika marka ayuha alikhwa nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddii sidaas ayuu u amray nambarka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeyn doono insha allahu darsigayga ee ka mid ah saxuurta barakada ee leedahay waa nambarka todobaad taas oo ah inuu qofkaas ee mu'minka ah saxuurta usoo kacay inuu salaadii subax jamaaca ku dukado maxaa yeelay intuu sunaysanayo ee saxuurta kadib inuu salaadiisa subaxa ah jamaaca ku dukado ee salaadii subaxa ahayd wuxuu nabi maxamed ku sheegay calayhi salaatu wasalaam rasuulka inuu ku sheegayo khayrka badnaa inuu heli doono oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii jamaaca salaada subaxa ku tukado yidhi fahuwa fii dhimmati illaah maganta allow ku jiraa wuxuu kaloo nabiga tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayhi in loo qoraayo xaliyo dhan isagoo taagnaa khayr fara badan ayaa salaada subaxa lagu sheegaa walow anaga hadda mawduucen uusan ahayn marka insha allah tabaaraka wa tacaala walaalahaygii islaamka ah aniga iyo nafsadayda iyo idinkaba iyo nafsadiina waxaan insha allahu tabaaraka wa tacaala allah uga baryaa kuwa sunnada nabi maxamed qaatay allah naga dhigo kuwa saxuurta usoo kaca allah naga dhigo kuwa isla markaas ka faa'iidaystay waqtigaas barakada badan allah naga dhigo haada wabilahi towfiiq wallahu tacaala aclaa wa aclam aamiin aamiin ilaahana ilaaha ka dhalo kuwii kuwaana qaatana allah ay naga dhigo oo saxuurta xilligeeda guto si ajirkaas faraha badan le aan u helno dhegaystayaal waxaan isa soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka ee aada idinka su-aalo kusoo weydiin jirteen shiiqa waxaad naga si toos usoo garaaci kartaa hadda wixii ka dambeeya laynka idaacadda 61 23 23 laynka idaacadda 61 23 23 ayaa si toos usoo garaaci kartaan idinka oo su-aashaada si toos usoo weydiin doona shiiqa ama fariintaada kusoo hagaaji 45 83 45 83 43 ayaad fariintaada kusoo hagaajin kartaa hagaag halkaad inaga dhegaysanaysaanna waa city f m 89.5 MHz onlineka baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee city f m somali.com ayaad si toos inoogala socotaan meel kastoo aad joogtaan waxaan idiin leenahay duhur wanaagsan sheekh waxaa jirta dad badan oo si ay u saxuurtaan ama xilliga saxuurta ay u gaaraan badanaa dhalinyaradaba ha u badnaadaane turub iyo ku gaaro ama baraha bulshada si ay ugu jiraan ku gaaro markay saxuurtaan salaad subaxeed aan dukan dadkaas camal maxaad kula talin lahayd bismillaahi raxmaan raxiim taas waa nasiib daro oo waxay ka dhigeen arrintii cagsi ayay u bedeleen cagsi waxaa ula jeedaa madaxii oo lugihii loo bedelay arrimaha markaa wax soconaya ma aha haddii lugihii madaxii loo bedelo waa wax dabeecadda bini aadanka aan lagu kaseynin waa wax iska dawareeg ah ee aan sax ahayn sababtu waxay tahay ilaahay subxaanahu wa tacaalaa
bishan ramadaan ilaahay asaga ayaa noo sameeyey camalkii aan samayn lahayn iyo hooshii aan qaban lahayn rabbi subxaanahu wa tacaala asagaa noo geliyey adiga markaa aad samaysato camal kale oo ilaahay bishan aanan gelinin sida turubta oo kale sida haddii aad ku soo jeed facebook oo kale ama baraha bulshada oo kale taas wax adiga jeebkaaga ee waa ilaahay ma gelinin ilaahay wuxuu sameeyey in maalintii la soomo soonka la dareemo aan inta badan aan la hurdin qur-aankii la akhriyo istikfaarta lala imaado soonkii qofku uu dareemo habeenkiina inuu markuu taraawiixa dukada oo hore ka seexda si oo suxuurta ugu soo kacay iyo salaada subax iyo salaatuleil maxaa yeel waa fursadda keliya ee qofka mu'minka soo marto laga yaabo sanadka kale inuu gaarin oo dhinto taa marka waxa waaye wax xasilaayo ma aha oo la dhihi maayo qofkaas sunnada nebi maxamed oo la imaado la dhihi maayo weliba wuxuu sameeyey wax ilaahay raali ka ahayn ayuu sameeyey arrintii ayuu madaxa oo lugaha u bedelay taas marka waxaan leeyahay walaalahay muslimiinta gaar ahaan dhallinyarada ha ka feejignaadaano haska joojiyaano arrimaha noocaas ah waxaa kaloo jira kuwa kuwaas ka sii daran oo maalintii oo dhan jiifo duhurkii aan tukanaynin casirkii aan tukanaynin maqrabka laga yaabo gafgaf inay ku dukadaan maxaa yeele habeenkii oo dhan ay soo jeedaan maalintii uu qasbiyay marka inay hurdaan kuwa noocaas ayagana soonkooda ajirlaa waa la yidhahdaa leanna soonka hadafkii laga lahaa ee nafsada bini aadanka xoogay inay dareento xanuunka ama een gaajada iyo oonka inay dareento iyo cibaadada ilaahay inay dareentaa laga waayey taa marka ma ku xasilaayo soonkoodii xataa kii sharciga ahaa ee laga thawaabsiinayay waxaan leeyahay marka walaalahay muslimiinta ilaahay subxaanahu watacaala asagaa camal noo sameeyey bishaan aan samayno maalintii inaan soonno habeenka taraawiix aan tukanno tahajudkii aan tukanno istikfaartii aan la imaano yaa baaqiya alkhayri aqbil watii markii habeenka ugu horreysa nabiga noo tilmaamay war khayrka kii doonaayo khayrka soo qaabil meel kasta oo marka bishaan oo wanaag iyo khayr badan la sameeyo ayaa ajir looga helaa wax kasta aan khayrka tilmaamaynina ilaahay waa ka digay ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wax xadiiskaasuu ku caddeeyey in la naadinaayo dadka noocaas ah ka joogaano naadidii ay ku dhicin ilaahay subxaanahu wa tacaala wallaahu aclam aad ayaad umaadsantahay sheekheer allah kaa siiyo hagaag waxaad soo wici kartaa leenka idaacadda 61 23 23 ayaad soo wici kartaa ama fariintaada ayaad qaybta commentska inooga reebi kartaa haddaad inaga daawanaysa baraha bulshada ama qaybta websitekana commentska ayaad inooga reebi kartaa fariintaada hagaag sheekh dardaarankaadii u dambeeyey ku saabsan saxurta bismillaahi raxmaan raxiim walaalahayga muslimiinta dardaarankayga wuxuu yahay ugu dambeeyo ee mawduucankan ku saabsan maanta in ay ka faa'iidaystaan wakhtiga barakada badan ogow wakhtiyaalada ee barakada badan waa laga faa'iidaystaa sida wakhtiyada ilaahay ku dhaartay oo kale walleyli walcasri meelaha ilaahay ku dhaartay oo kale aada iyo aada looga faa'iidaystaa meeshaas waxbaa ku jira ee ilaahay subxaanahu watacaalaa meesha uu ku dhaartayna caadi ma aha ee sidoo kale meelaha nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay barako leedahay ama in laga faa'iidaysto waqtiyaladaasna waa waqtiyo ayagana aada iyo aada muhiim u ah inay laga faa'iidaysto oo fursadaas aynan ku dhaafin ogow waxaa soo socda jiif dheer qof walba maanta nool waxaa sugaya jiif dheer oo qabri dhex jiifi doono xilligaas marka waqtigiisa wuu dhammaaday dibna loo soo celin maayo laa yastakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun qofna waqtigiisa ma laga hormariyo mana laga dib dhigo taa marka intaynan imaanin ka hor intii la nool yahay dhimashadana iyada waqti maba laabo waqtigeeda anaga ma ogna ilaahay waqtiyasan tahay anaga misdhi waqti ma u yeeli karno maalinhiba la dhimana ama saneehiba la dhimana ma dhihi karno taas waqtigeeda allow gacantiisa ku jirtaa maadaama marka wax anaga ee majhuul aan ka nahay ama ogaal aanan u lahayn ee anagana u xiran tahay nolosheenna ay ku xiran tahay qofka mu'minka marka waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto waqti kasta ama time kasta uu isdhahaayo waqtigan waa ku munaasab inuu macnaha wahsanin oo hawshaas kaga faa'iidaysto waqtiyadanna waqtiya caadi ma aha maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xataa quudka la cunaayo nabiga calayhi salaam waa mid la barakeeyey raashinka la cunaayo kuwa kale ka dugan maxaa dhihi lahayd marka waqtigaas waa kasii qaalisan yahay waxaan leeyahay marka meelaha sidaasoo kale qaaliga u ah aan laga faa'iidaysto nafsadan way tegaysaa maalin baa jiri doonta oo qofka adduunyada laga qaadi doono oo qofka isaga awood u lahayn inuu socdo ama iska qaado marka waxaan rabaa walaalahayga iyo nafsadaydaba aan ku boorinayaa inaan ka faa'iidaysano jamiic alawqaat almubaarakaat waqtiyada oo dhan ee la barakeeyey iyo waqtiyada alla subxaanahu wa tacaala sida gaarka u sheegay in macnaha qofka muhiimad gaar oo siiyo kaga dugnaado waqtigan iyo waqtigii kale dareenkiisana u taagnaado haadaa wallaahu aclam hagaag
89.4 MHz online-ka baraha bulshada iyo barta internet-ka aan ku leenahay ee CTFM.com ayaa si toos inagula socoteen. Guud ahaan dhagaystayaal, barnaamijkii weydiin iyo warcelin oo uu igala qayb galayay Sheekh Xasan Cabdullaahi Cabdulle Mahdi Muuse uuna farsameynayay halka Raaga Xasan Cumar uu halkan idinkala socodsiinayay ayaa intaas kusoo gabagabayneynaa. Tan iyo berri, insha Allah, nabadgelyo.